marka ay timaado dan guud iyo dan gaara markasta waxa la mudnaanta danta guud ugu dambeyntana dadkan mesela amaanu ku yara durkeena ee cabanaya amaanu leenay war dib u yara qaad gidaarkaaga ee cabanaya ugu dambeynta wadadana wanaagsanaata ayay danta ugu jirtaa wadada weyn ee halbowlaha oo ee hormarta hotel guuleed iyo baraar oo aad kormeeraysay sida hawluhu socdaan bal warbixin naga sii hannaanka ay shaqadu socoto iyo tayada wadadan oo muhiim u ah adeegsiga bulshada Soomaaliland waa tayo wanaagsan wadadii shaqadeed way socotaa inkastoo ay ugu qabatay inuu meel adag haddana runtii shaqadu waa taasaa ka mar dambe bilaabatay intii hore waa la soo dhameeyey kilomitirkii labaad imika la dhigay imika se way soconaysaa dee kulley ajifal dhiman lama tuse shaqadu waxaan jeclaa markay dhadhowday ama dhammaato in warbixin fiican laga bixiyo laakiin hadday sidaa tahay aad uu fiican tahay dhibaatooyin yaryar baad naga horyimid oo ah dadkii markaad wada samaynayso dadkeenna waxaa lagu salliday dhul markaa dhulkii baad hadii goor mooda war ka durka war birta ka qaada war sidan dhaha ayay dhibaatooyin naga qabsadeen laakiin insha allah sidaa imika u bilaabatay inaan ku dhammaynaanu jecelle qaybta drineejyada ama biyo hoos maraan ee wadadan yeelan doonto imse iyaduna ka koobantay runtii way badanta dhowr iyo toban bay ahaayeen intii badneyd waa la soo dhameeyey laba drineejun baa dhiman oo maaragtay kuwii u dambeeyeya oo meelaha dhakhtarka agagaarkiisa imika laga samayn doona ama indha deero mool agtiisa laakiin drineejyo wanaagsan oo dhowr iyo tobana ayaa la soo dhameeyey oo runtii imika dee biyuhu waxaan filaynaa inaanay laamida dul fadhiisan doonin dad badan ayaa isweydiinaya dariiqan xilligu dhammaan doono maadaamuu hadda xayiran yahay oo baabuurta wareeg dheer ay soo geli doonto si dariiqan intuu dhismihiisu socdo muddo inta leeg bay qaadanaysaa ilaahay baa og laakiin intaan anagu filayno horta dariiqoo dhan ma xayirna maalinba laba saddexda boqol mitir la dhisay unbaa la xayirayaa inta kale way furnaanaysaa laakiin hadaan waxaan rajaynayaa inuu ma doonayo inaan ballan qabto haddana ay maaragtay soo fashilanto laakiin dadaalka isadoo ugu dhaqsaha badan le inuu u dhammaado ayaan jecelay inuu dariiqaas u dhammaado injineerada ka qayb qaadanaya khibradooda ka waran maadaama oo bulshada inta badan somaliland ay farta wadnaha ku haysaa dhinaca wadooyinka bal khibradooduna ka waran wallahi injineerada ka qayb qaadanaya aad u fiican yihiin waxay ka tirsan yihiin hay-adda wadooyinka ka tirsan yihiin injineerada kaleoo private oo lasoo la keenay oo shaqada lagu soo daray baa jira aad u fiican yihiin dowladda hoose oo dee iyadoo aba dee maaragtay hay-adda wadooyinka magaalada iyo howlahaasoo dhan qaabilsana dee kormeerkeeda iyo ka warhaynteeda iyo maaragtay taageeradeedaba way nagula jirtaa shaqadu waa shaqadii dowladda hoose dee dowladda hoose iska lelagsan maadaama aanu markii hore annagu wadadan dee farafaraynay oonu gacanta gelinay waxaan jecelnay inaanu dhammaysanno laakiinse injineerada ka shaqaynaya aad u fiican yihin ugu dambeyn inta badan caqabada idinka hor yimaada dhinaca dhulkaa maadaamaoo dadkii inta badan uu dhulkiina qaali yahay iyaga laftooda maxaad fariin u diraysaa maadaamaoo arrintana horumar tahay bulshada usoo korodhay horta marka ay timaado dan guud iyo dan gaara markastan waxaa le mudnaanta danta guud ugu dambeyntana dadkan masala amaanu ku yara durkeena dee cabanaya amaanu leenay war dib u yara qaad gidaarkaaga ee cabanaya ugu dambeynta wadadana wanaagsanaata ayay danta ugu jirtaa wadadaasi markay wanaagsanaato dadkaa manaafacaadsan gaadiidkaa manaafacaadsan qofkan aanu isla yara cadilanaynu leenay war dib u qaad iyo dib u durug laftigiisaa manaafacaadsan horumarkaiyo dhaqaalaha manaafacaadsan markaa dee markay timaado dan guud oo intaasoo milyuuno qof marayso iyo hal qof oon hal mitir laysku haysto ee waxa fudud qofka brifatekaa fudud annagu markaa markay timaado shaqo dan guuda labada indhood baanu ka xidhanna qofka brifatekaa xataa haddii gurigiisa gelayso de because dee dantaa guud bay ayay ku jirtaa noloshu markaa insha allah waxaan jecelay maray wadadan ama dhadhowaatay ama dhammaatay inaan isu nimaadno iska waraysanno imika iyadoo qabyo ah maan jeclay inaynu maaragtay maanta iska waraysanno. Aad maadsan tahay agaasime.